resource management waxaan oran karnaa Soomaali ahaan waa waaxda khayraadka dadka. Sidee baanu u maamuli karnaa waaxda khayraadka dadka? Waan rabnaa insha Allah inaanu la wadaagno international human resource management. Intaanu bilaabin, qofka ugu horreeyay human resource managementiga xafiis ahaan u fariista waxaa la oran jiray Henry Ford baa la oran jiray. Waagaan HR kuma shaqayn jirine, waxa uu ku shaqayn jiray ama ku shaqo bilaabay Department of the Social Department uu ku shaqayn jiray. Waagaas waxa weeye wuxuu qaabilsanaa waxa weeyaan xafiiska waxyaaluhu kaga shaqayn jiray waxaa ka mid ahaa waxa weeye shaqaalaha cidda xanuunsan, cidda joogta, cidda maqan, waxa weeye lacagahoodii, qaababkoodii, wax noocaasoo kale uu ka shaqayn jiray. Marka waagaa lama oran jiray Department of the waxa weeye Human Resource Management ama Department of the HR lama oran jirin, waxaa la oran jiray Department of the Social baa la oran jiray. Marka haddii aynu garno international annagu si koobayna ama waxa weeye si degdeg aan ku mari doono insha Allah 10 daqiiqo. Human Resource Management daily with human resources wuxuu xoogga saaraa people or employees bi xoogga saara dadku xoogga saara HR human resource management or employee or workplace or workforce waxaasoo dhan hadaad tiraahdo people dadku xoogga saara iyo shaqaalihii waxa weeye dadkii shaqayn lahaa waxa weeye shaqadii qaban lahaayeen cidda u shaqayn lahaayeen shaqadu noocay noqon lahayd wax noocaasoo kale number one requirement baahin shaqo baahin in shaqadii la soo dhejiyo shaqadii la baahiyo wax noocaasoo kale selection in waxa weeye dadkii la qaato ama shaqadii waxa weeye la qaato heerin waxa weeye in qofkii la shaqaaleysiyo performance waxa weeye in qofkii waxa weeye shaqadii laga qabto compensation waagii hore salary-ga iyo compensation waa la kala saari jiray laakiin hadda compensation isku mid magdhow waxa weeye in waxa weeye qofkii shirkadaadii haddii wax kusoo gaarin ama kambanigaagii inaad magdhow siiso in waxa weeye shaqada oo qofka ku qabana inaad magdhow ku siiso weye safety orientation waxaa la yiraahdaa in waxa weeye shaqaalihii kuu shaqeynaya goobtii iyo waqtigii iyo asaga laftigiisa inaad nafsi ahaantiisa inaad ilaaliso organizational development in waxa weeye horumar organizationalki horumar u sameeyo developmentiga wellness waxaa la yiraahdaa orientation waxaa la yiraahdaa in aad la socoto waxa weeye xaaladda dhaqaale ama xaaladda caafimaad aan oranay sorry xaaladda caafimaad uu shaqaaluhu ku jiro inaad ogaan kordho inaad waxa weeye bishii jeekimi karo inaad sanadka jeekinto inaad air credit card u sameyso wax noocaasoo kala waxa kale oo ku xiga continue waxyaala kale ku xiga waxaa kamid a benefitska waxa weeye in waxa weeyaan shaqo waxa weeye in guri loo gado in waxa weeyaan baabuur loo gado waxaasaa la yihahdaa number 9 waxa weeye employee motivation in dhiirigelin lagu sameeyo employee dhiirigelinta laba loo qaybinayaa in financial motivation in financial motivation haddii lacag la siiyo lacag lagu abaalmariyo waxaa leenahay waa financial motivation haddii magaciisa la xuso oo darbiga lagu dhejiyo oo la bumbuuniyo waxaa leenahay non financial motivation waa in waxa weye number 10 wuxuu leeyahay waa inuu jiraa communication waa inuu xiriir jiraa waa inuu waxa weye shaqaalihii laga warhayaa waa inuu kuwii sare ka warhayaan kuwii kale waa in shaqaalihii waa in uu ku dhex jiraa human resource management waaxda HR-ka waa inuu ku jiristaa administration waxaa la yiraahdaa in xagga xogtii xagga maamulkii training waxaa la yiraahdaa tababarada employee integration waxaa la yiraahdaa inay isdhexgalaan shaqaalayaashii for example kale anoo waaxda HR-ka jooga adoo waaxda finance-ga jooga waaxda IT-ga jooga wax noocaasoo kale programkan ama diagramkan ama bigger of the HR wuxuu sheegayaa isdhexgalka arabka ogowjinna waxa weeye human resource management waa ugu horeeya halkan ku jira waxa weeye xagga employee-gii baa jooga xagga employee-gii baa ku jira waa kana xagga employee-gii wax kasoo dhacay HR ku imaanaya hadduu cabasho jiraan haddii wax kale jiraan wuxuu imaanaya human resource management uu soo gudbinaya organizational-ku sidoo kale haddii wax dhacaan wuxuu soo gudbinaya human resource management for example dhexdii baa ku jira human resource management wax kastoo dhaca iyadaa lala socodsiinayaa wey haddaan definitionka kan ugu horreeya haddaynu kasoo qaadano dailyga ninka la yihaahdo wuxuu leeyahay ama wuxuu ku qeexay managementiga ama HR-ka wuxuu ku qeexay managementiga maamulka of human resources waxa ama maamulka HRM-ka ama maamulka human resources-ga field waxaanu u eegi karnaa as a system systematic baan u eegi karnaa haddaad maqashay system waa systematic waa hab isdaba yaal waa hab tixraac leh waa hab meeluu ku bilowdo meel uu ka bilowdo iyo meel uu ku dhammaado la wey system kaasoo in which participant kaasoo labadii qaybood ama labadii department seekers waxay raadinayaan to attain inay helaan both individuals and group of goals inay helaan shirkadu waxay raadinaysaa group goals groupay raadinaysaa HR-ku wuxuu raadinayaa goal gooni uu gaar raadinayaa employee wuxuu raadinayaa waxa weeye group of goals haddaw markii la isku daro waxay noqonayaan group of goals of committee group of goals waxay noqonayaan oo waxa weeye company-ga ama organizational-ka ay noqonayaan
principle of the hajaramka waxyaalaha ama dhidhibada uu ku taagan yahay hajaramka qodobka koowaad afartaa qodob buuway dhidhibada uu ku taagan yahay human resource managementiga qodobka koowaad waa strategic integration strategic waa in istraatiijiyad ay ka digisan tahay integration for example oo kale waaxda ITga waa in istraatiijiyadeeda leedahay waaxda finance waa in istraatiijiyadeeda leedahay waaxda CEO waa in istraatiijiyadeeda leedahay hadda waa si guud waxaa haddana human resource qaybta HR-tana istraatiijiyadeeda ku darsanaysaa hadda waa waxa la leeyahay istraatiijiyadii guud ee kambaniga waa la leeyahay waxyaalaha kale oo fududeeya HR-ka waxaa ka mid ah organizational flexibility dabacsanaan حق شقذية دبع سنان حق تيمكية دبع سنان شقذي لقبنية إن محك استئو دبع سنان حق إجعاركي حق مامركي وحوي اسكو حركي حق شقذي قابك اللي سبود الله هير وحي قارين أرغانز هير وحي قارين شقالو أي شقذي يو اسكو دران أن شقذي الله درين وقال سيدي نكي عن السؤال كيني أو أها فنينير شقاله سو شقاله أدو عجب بدن بيهاين إن شاء الله وأنا صود يارينا إن شاء الله بوغنا سيقود أنا وقيميني أو قيمين تبوغا employee first customer باكيليس إن شاء الله commitment وإن لقاه لا كوالت وإن جدا وحوي وإن شقاله كوالت وليه كوالت وإن شقاله ليه go function and vision of the hedge arm function كي يشقد وقبنا المحيطان labaan u kala qaybinayna management processing iyo operation processing baa labadaas loo kala qaybinaya marka number 1 hadaan u soo sheegno plan waa in organization ki waa in company ga u leeyahay plan qorshe waa inuu leeyahay sanadka waxa aan ku shaqeynaynaa shaqaalaha aan u qaadanaynaa strategy-da aan ku shaqeynaynaa qorshaha aan ku shaqeynaynaa nidaamka aan ku shaqeynaynaa shaqada cid aan ku shaqeynaynaa waxna waxa kala organizational wax wala habkii shaqadi isku xiraayo isku xirki way organization key waa isku xirki staffing waa in waxa way shaqaale la qaataa leading waa in shaqaale lagu hoggaamiyaa shaqada waa in controlling waa in control lagu sameeyaa shaqaale shaqaale marka for example kala baleen qorsheyn shaqada la soo dejinaya organization ka isku xiraya shaqaale waa la qaadanayaa waxa way waa lagu hoggaaminayaa waana lagu controlaya waa nooc noocaas ah